بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم هل كان هويغا ومغالد مقشاك الدقنية هاي مدحوين أحمد غورغور وحاكو صورة مع ذي كولان ودالبادي ريز وزارة محمد حسين روبلة كولان كوحا كغيب غالي ريز وزارها مدحوين رياش شهير شبال يقل مدوك يو مدوك مشرحينتا وجددو كولان كوحا يا هايد سيدي لوغا وذا شقين لها إن مغالد ومقدشو جوغي غيدا نبتقلية لحوجيو laga wada shaqeeyay sidii amniga iyo deganaanshaha magaalada gacan looga geysan lahaa isla markaana looga hortagi lahaa wax kasta oo dhibaato ku ah ama yaani dhibaato u keeni kara xasiloonida caasimada Muqdisho oo aad ogeydeen maalmihii la soo dhaafay inay rabshado ka dhaceen iyo sidii dadka ka barakacay guryahooda ay magaalada ugu soo noqon lahaayeen fariinta nabadana loo gaarsiin lahaa dadweynaha Soomaaliyeed waxa kale oo laga wada hadlay sidii looga wada shaqeyn lahaa in dalka ay si degdeg ah uga dhacdo doorashadii lagu heshiiyey 17kii September isla markaana dhinacyada oo dhan ay xooggooda u mideyn lahaayeen in la ilaaliyo nabadgelyada dalkana ay ka dhacdo doorashadii lagu heshiiyey dadka Soomaaliyeedna dhammaantood ay u midoobi lahaayeen gacmahana ay isku qabsan lahaayeen loogana fogaan lahaa wax kasta oo dib u dhac ku ah amniga iyo xasiloonida dalka marka shirkaasi si guul iyo safgarada ayuu ku dhamaaday insha Allahu ta'ala wuxuuna hordhac u yahay kulamo ra'iisaruhu doonayo in qaybaha kala duwan ee siyaasiyiinta iyo bulshada iyo mas-uuliyiinta uu la yeesho taasoo dhammaanteed ujeeddadu ay tahay in laga shaqeeyo laba shay oo ah in laga wada shaqeeyo nabadgelyada waddanka iyo in laga wada shaqeeyo sida dalka ay uga dhici lahayd doorashadii lagu heshiiyey Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadka aan account ka ku lahayn bankiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud account kaaga iyo Mastercard kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store ka ama App Store ka Premier Wallet